ra-iisul wasaare ku-xigeenka soomaaliya mahdi maxamed guleed qadar ayaa shir guddoomiyey kulan ballaaran oo looga hadlayay fatahaadaha ku dhuftay qaybo ka mida dalka soomaaliya iyo xaaladaha taagan ee dadka dhibaataysan ku wajahan. shirkan oo goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socotay beesha caalamka, madax ka socotay dowladda soomaaliya iyo qaybaha kala duwan, ayaa intiisa badan waxaa diiradda lagu saaray xaaladda fatahaadaha dalka soomaaliya xilligan ka taagan. Saaka waxaa noo qabsoomay shir heer sare ah oo ay isugu yimaadeen guddidii qaran ee dowladda ee arrimaha gurmadka fatahaadaha oo wasiiradii wasiir Sabriya ka mid ahaa iyo xubnihii guddida, culimmada bulshada rayidka ah, xildhibaanadii, iyo sidoo kale beesha caalamka, Ingiriiska, dowladda Ingiriiska ambasadarku ka socday, UN-ka oo ku-xigeenka wakiilka xogeyaha guud ee qaramada midoobay Peter de Klerk, safiirka Ingiriiska David Conkor, iyo hay-adaha kale ee caalamiga ah, ama ha noqdaan qaramada midoobay ama ha noqdaan hay-adaha caalamkiga ah ee kale, iyo hay-adaha maxalliga ah, bulshada rayidka, aqoonyahanka. Waxaa la isugu yimid shirkan oo lagaga hadlay sidii loogu gurman lahaa, horena loogu sii dhaqaajin lahaa shaqada wanaagsan oo ay guddida gurmadka fatahaadaha ee qaranku waddo, iyo sidii looga shaqayn lahaa in la xidhiidhiyo oo la iska warhayo waxa beesha caalamku qabanayso iyo waxa guddida qaran ee dowladda iyo wasaaradaha dowladda ee khuseeya ay qabanayaan. Shirkaasoo saaka furmay si fiican ayuu u qabsoomay, guul buu ku dhammaaday. Waxaa ka soo baxay akhirkii warmurtiyeed lagaga hadlay muhiimadda ay leedahay in laga hortago fatahaadaha biyaha oo ay sababteedu tahay isbeddelka cimilada adduunka. Mar webigii uu qallalan yahay webiyadii, mar abaar ba-an ay nagu dhufanayso, marka roobki da-ana daadad iyo duufaano kala xidhaya dhulkii, dalagii beeraha burburinaya, wadooyinkii dhismeel burburinaya, guryihii burburinaya oo aynu maanta arkayno dalka oo dhan meel walba, Garoowe iyo Boosaaso aynu ognahay inuu kala xidhay, Muqdisho maanta aynu joogno halka uu marayo roobabku weli inay ka socdaan Shabeelle iyo Jubba, Berbere iyo Hargeysa oo ay kala xidheen. Marka geyiga Soomaalida, dalka Soomaaliya oo dhan dhammaantiis meel walba waa u saameeyey daadadka iyo roobabka fatahaya. Sidii waqtiga gaaban loogu jawaabi lahaa shirka waxaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday roobabka da-ay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo inta badan wadooyinka jaray, iyo xaaladda iminka ay ku jirto magaalada Muqdisho roobabka saacadaha badan da-ay kadib. Dadka gargaar loo gaarsiin lahaa uu saameeyey, looga hortegi lahaa inay cudurro ka dilaacaan, ama maleeriya ha noqoto, ama shuban ha noqdo, ama xanuunada kale ha noqdaan, looga hortegi lahaa baa lagaga hadlay. Waxaa kaloo lagaga hadlay talabaad mustaqbalka xilliga dheer, in loo baahan yahay biyahan in la maamulo, la qabto biyo xidheena, la sameeyo biyaha, la leexiyo biyaha fataha ayaa laga faa'iideeyay inay kayt noo noqdaan. Marka shirkaasi guul buu kusoo dhammaaday. Cabdicayse Cabdullaahi Maxamed, Cabdicayse Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.